نه وان کویدی کلمان مدگی سیت ور نگت هم حدای مردم بر سوالی مویدین کردی سبب کلمان مدگی سیت مرکز لذا های محیش تی ملت رای تو میه جدیدی گرایی قبل کودا سو سلام گد گد دکان دادود بورن سیت بیان قبلا خودیرا یا وای و حق قبلا دعوت شیگیس ودني محي كرات هاي حكا الصومالية أفري مصافة دان ورابنا مزنون الصومالية ومقدس أبلا محي كرات هاي نو ورابنا وهرانو قوني أبقون سيون دورينا أبلا حبرتاني ميكي أروسو أديركينا ليواي ورابنا محي كرات هاي بلد بها وصل عدك وابنا يا مين أي حمر حساب كل جنحان بيه كراحي أبلا محي كرات هاي بوي آه فدرال إنا أديري عديك أنا محي قوان دو دولار كوا جيت كقوان وربان بكن ايجا وحاجة الوكال الصعودة ورمحادو لي يا بيسا بدكو واكرماني او دعي يا الله يلذا وهدية تشتري عالما يوكو داسيني وهدية تشتري عالما يوكو داسيني حاجات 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 ما هو مغيسا خيارتي كلاماني الى هي مهديسا هذا وانا اركيا تد شهده وناكس هذا وانا اركيا تد وانا غولوليا هذا وانا اركيا العدالة وعما ورفي عنات شاكتا انوكو سوحا انو فهم هده وطماغ انسيا ينغد دونتو اي هالك ايكو ايكاتا اما ايكو ادلاتو اله با قرانا ايا ورنمي انا ماي اللي هابسنا حتو كور مدوين اللفت قرين يا انو دور نفضانا نين دوري دور جيكا قادني هي ماي اللي ايجي جراي قابلتو قابلي ها قابلتو قابلي نكاح يا اقدا وراس مكو دم بيوه نمي اوه دي الى مسارة سوغاني هوبو نقابلي قابلتو نن اري قابلتو نن ارني الى مسار كي امي لكو ويلو هاي وابيابسنا وسين هوليس سكوال دي والبس وبسدو هاي وروح على يري وحيو كو دم بيلا هاي كو هرين مركا لفتا قرين انت ان لا دوران بالا على مسار أنا علين علين تات شيء جاي سماه قاني لفت قرنشان تعلي موت ما هنا ما لنا قفر دي سدد ما تغانيت ورعاسمة ده قفر قلب برا هو يقولين اللي متجين وربو على عدة قبضة تاي جبل عن حكومة يسنيو أريا بو على عدة قبضة تاي جبل عن حكومة يسو شباب هاي هدا هاي استي ما جبل عن ما ضحكيه ما هي جبل ده هاي ما ضحكيه أنا جو حاي ذي لا يهي ده لو دل كان قدنيا دعنا إذن سيء قويو ما أنت واقع بيدي مسجارة كدونا دعين كوجو أبو راد بمب أريد أهل المدينة بقول يوبان لقباه وحان إذن ديه لهاي تتكاقي يودا لشايال ننكي دامير لو هو دامو تتكاقي يودا لشايال ننكي دامير لو هو دامو دلالي إنو يعلان أيوان اسك تلقى لهم مركي هرب ما انتهريبين walaayanta lama aroosi kara la yiri oo daya lacag haysta ayaa gabdhii u soo baxay warramay duruufta dadka Soomaaliyeed maanta haysta madaxweynihii hore Cabdi Shiiq ka hadlay shalay ma ogeyn miya Cabdi Shiiq walaalay naga joogay wuxuu la yiri dadka Soomaaliyeed maanta ki gaari gacan hooto ku shaqeysanayay ki dushiisa ranayo xamaalanayay gaari dhagax la ki watay gaari dameer ki watay intaba meel ay maraan male dariiqadii waa laga xiray buu yiri dadkii maalgashiga sameyn lahaa hoteelada waa weyn dhisan lahaa markii la yiri shir siyaasadeed lagu ma qaban karo hoteelada iyaguna waa ka niyad jabeen wixii oo dhan way isla xirantaa noloshii siyaasadii iyo bulshadiiba waa la xirxiray marka waxaan ku talin lahaa إلا فرفرة ساحظة سياسة ده وضدكو تلاكو ياشو ويتلاب بحيان تلانا قاطان دوتو أريانا هوتيل واقوري مني سياسة لو ديدانا أروسا لغو قبسكرا إيه هلا كلاسارو هوتيل لده إيا سياسة ده وريارين طريقية واحر ناجرين حسن نوا جوغي جيري محاسو كورداي ورجيد بنا فرنا مرقو حسن تغاي أقداشي لحري طريقية واحريهين دانتا دلكا إيا دادكا ور عبد الرحمن عبد شكور oo gaamiyaha xisbiga wada jir wuxuu yiri gudiga doorashooyinka qaranka oo madaxweynada dhex fadhiya ayaa ka soo guuraan haday gudi madax banaan yihiin sababtoo ah luguma kalsoonaan karo haday madaxweynada dhex degan yihiin loomana tagi karo haddaan darbiyada laga boodin yaa degmada wada jir haddii laga soo guuro inta la degaahe warnimaya wax ma ogid in gudoomiyaha gudiga doorashooyinka xalimayay hadda ka hor waxay sheegtay in dul la siiyay oo ay degayaan marka madaxweynada mucaaradku uu ka cabanayo maxay u dhex degan yihiin war dhulkii ay xalimayay sheegtay gudiga la siiyay darbiya lagu wareejiyay weli looma dhisin
war labada kun iyo labaatanka gudi dadban iyo doorasho dadban ama la sameeyo aryaadaha min doorasho dadban iyo gudi dadban la sameeyo baarlamaan dadban la sameeyaa madaxweyne dadban waa doorahaaya raisul wasaare dadban waa magacaaba wasiir dadban raisul wasaaraha magacaaba baarlamaan dadban waa ansaxa shaqo dadban waa la qabaha abdullo waxa uu loobday lacag badan oo dadban in la helayo now wariidku iska dadbanaado oo iska dabrarada ee Soomaaliland doorasho qof iyo cod ayaa ka dhici doonta bidabka uu maseen ah sida Cabdiraxmaan in shaagi doorashadii Muuse bihi dad binaay talaari arya dadab xaw halayha aniga ba ayaan dhawayd qanda dadbanay qabta waana ka reesne dalban dalban dadban dadban wad dadban tiina ma aqaan waa laga gudbay xisbiye waaweyn ayaa isdiiwaan gali iirag waaweyn waa meega kilo war ilaahay waaweyn war warka anaga dhex gelin inay dhageysta xisbiye tartamaya nabad iyo horumar ka u dhaha nabad iyo nolol laba dhaha himilo qaran saddex dhaha saddex la soo saddex madaxweyne ayaa ku tartami doonta wada jiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Umar Cabdirashiid Taabadi Shariif Hassan oo aan la ogeyn xisbiga la iman doonaan marka qeyrta saa isheysa mid ku biira hadda aan xisbiga meer in maslaha la leeyo oo Shariif sheena doono ka biire aruuna xisbiga taabido kacdoon dhalinyaro la dhig doonaan ku biiraya aniga waxaan ku biira xisbiga wada jir aniga xisbiga dharkeen la ku biiraya qofki doonaya in ay mustaqbal wanaagsan yeelato Soomaaliya ha ku biiro xisbiga weyn ee nabadii nolol say sad kan ya hugun kan herku dambeya wa hubsa say sad kan ya hugun kan herku dambeya wa hubsa aye war i'tiraaf qadan Soomaaliland waxa ku diidantiin heerka ugu dambeeya waan ogaan doona ummad yahay qaran iyo qabiil qiimo kala roone aye waan suuq aad mikrin labada qaybood aye qasiyaasadeed ba jiray hawl qulqulataa aye qaladkii iyo dhibkii jiray maxaa loo qurxiyay waay qancin iyo macaaqab farsamo loogu qubi waay warniyo ma siyaasiinta xanaasana tiyeysa mise siyaasiinta uqdadeysan war siyaasiinta kuraasta haysta waa qancin yihiin kuwa gambarada ku fadhiyay ciil bistoor tahay war war ma haysaan war aan loo joognaad kuma haysataan aye wasiirki arimaha dibadda ee Soomaaliya aye aad ogeydeen awoodiisa inay gaartay inuu caydiyo orgigii qaramada midoobay maanta meeshii uu ku dhashay ayaa loo diiday inuu tago asagay wafdi la socdo Puntland ayay aad rabeen aye acta ma soo dhigi kartaan ayaana la yiri arya hadii cagaha lagu diido gacmaha la dhigtaa boowe Puntland cid lama aha aye qasna uma iman kartaan nin sida koonfur galbeed war wasiirka arimaha dibadda Puntland kama iimaanay Kanada ka yimid war wariyasha baladka wareegaya ee Kanada ka yimid waa wiish iyo muhdin aye cid magaalada u diidana ma jirto waa dhanba kurburoogu maaha war maxabiista xabsi ee garowga waa hubaysan yihiin aleer hubka musuqa ka gadanayna yaa hadda isaastaa shuutimo suuratul maida ku kor akhriyo war adeer maxabiista Soomaaliland doorashada ka qayb galayaan war haan xabsiga dhaafarsama yaqaanin way walba li barohay war yaa dalka u shaqeeya beentana iska daayay arya dalka ma laa naga xiga arya arya naga tag Bala yahay dadka kor dhacday.